الرحمن الرحيم ايه ده اماس انت محمد هو هورتا ارغوها ايام دادك كله ان فيرس ده وميلين مخلوق نوع مدهور وين شاقاي ولا نيس شاقاي كوبادين ين ولا انت تعالى اوانك انت تعالى ولا قياسم كورم ايه تقالكن ويوا دادك مدهيغا ايهلك انتي او بيولك الشباب ويلين سوبي اي قدي او لان ويل بجيرغانكو كسياو تاسن ويسي انتي باهيد بي مسبايده kale oo intaal sidii ee gobolka bakool waqtiga haadarka tir roojilalkan walaayir degmada durdhaniyaa ee sanadkan roobka faylahay way dhiday gede in bakool ee qaybtan oo ismaamulka Itoobiya walaay goday inta ku jira hiiraan dadki degnaay hoolo dhaqdi degnaay ka kayaan meel walba aad marto hoolo hagaas ee hoolo dhamadi oo dad ooman hadda way dhaata u qaadnay dad ooman oo ooma dilifad ma doonto ororka bay haa nagdi beelo gal ororka jeeda ta ku qaadnay marka way sheegay jaaliido oo Soomaali guutaan gaar ahaan jaaliidda oo reer Bakool walwal baad way ku daray oo way sheegay beelahanti oo muliib dadan dirisnaa sheegay zoon oo gubud galool dad oo qadmadi way kala ni sheegay zoonaha oo kala oo xigbaali dadan dad oo qadmadi meel walba walbanaan ni ku sheegay way baaqay horta ko hay'adaha ICRC ACF oo meelo bulsho ACF wada biidhaaminta oo degan qudur degan abuun aan ku digabaaraa way ka baaqay intii biidhaamin barnaamijki kala oo baahidaha ay kala ha ku jawaabeen maadaama aad qor walaa ama uli arag meel ka arar iyo walaad kale ku fuuli dadka ku jawaabeen laakiin way sheegay inay ku dhabbadeen dhanagaas dhanaga biyo ICRC ee ACF gaar ahaan degmada Xudur guud ahaan gobolka Bakool way ku codsadaan inay ku jawaabaan qeyladaanta biyo way kale sheegay jaaliyad reer Bakool goon ahaan koonfur galbeed way sheegay yoon naftarsho intii lanka halbooyd ee koronaki dumugan koronaki lama helo way waaha walaal uu waraay aakhiran bas walaal dumugaas qolkoon afar waa kuma qoran sakartan nagu koran way sheegay dadka muslimiinta ee qodobka arago waa inta ku fiirsado waay anay aan ka deeqan biidhaan lan walba tabartiis walaay ee aan ka deeqan ku codsadaan.